wargelin dhammaan baawadayaasha tusma t v iyo dhegaystayaasha radio sahal gaar ahaan gabdhaha soomaaliyeed waxaa lagu wargelinayaa in bisha barakaysan ee ramadaan ay si wada jira telefishinka tusmo iyo radio sahal u qaban doonaan barnaamijka milyan shilin soomaali kaasoo u gaara gabdhaha soomaaliyeed isdiiwaangelintu waa ay socotaa ee gabdhaha doonaya inay ka qayb qaataan barnaamijkan waxa ay magaca iyo telefoonkooda ku soo hagaajin karaan lambarka gaaban ee 393 ama wixii faahfaahina waxaad noogu soo diri kartaan telefoonka lambarkiisu yahay eber 6388 fiiro gaara gabdhaha ka qayb gala sanadkii hore tartanka waxa ay leeyihiin tixgelin gaara barnaamijka milyan shilin soomaali waa jawaab oo jeebka buuxso